halkan waxa ku sugan madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland bada saabkii wasiirkii ay hormarinta caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale oo u yimi inay ka codayaan halkay ka arkay ka qaateen ee hawshu waxa ku bilaabtay si nabadgelyo ah waxaanan ilaahay ka rajaynayaa inay si nabadgelyo ah noogu dhamaato dadkuna si fiican bay u joogan waana u soo diyaar galoobeen walow dadka meesha ku jira iyo sida hawshu u socoto aad moodayso inay culayskeeda leedahay saaka waxaynu u taaganahay inaynu si nabadgelyo ah ugu fuutoyno qof waliba qofku jecel yahay waxaynu gabagabeyna hawshii sagaalka bilood oo commission ku soo waday oo maanta farteena yar ku xiran gacanteena yar halka aynu ku ridayno ku xiran si nabadgelyo ah loo codeeyo isu dulqaata is-ixtiraama dadku u badan yahay hawsha ugu badani ee laydinka baahan waa inaad dulqaataanu isu samra sharaf inoo dhammaanteenba inaynu bilownay oo dah furnay goobta hanuuninta oo madaxweynu ku-xigeenku ka codeeyey iyo wasiiro kale waxaa sharaf inoo ah qaran ahaan inaynu ku guulaysanay inaynu hawshii soo socotay muddoba maanta aynu ka dhabayno waxay astaan u tahay biseelkeenna siyaasadeed biseelka dimuqraadiyadda adduunka waxa uu sheegaysaa inaynu nahay qaran taabo galay oo u dhaqaaqay dimuqraadiyad iyo maamul wanaag iyo xukunka oo lagu wareejiyo si nabadgelyo ah iyo doorasho ah bulshada waxaan ugu baaqaynaa in maanta loo dhabar adeego oo loo sabro oo loo adkaysto sababtoo codkaagu wuxuu wax u tarayaa dalkaaga iyo gobolkaaga iyo degmadaada iyo murashaxaaga oo hankii aad lahayd siyaasadeed iyo aragtidaada siyaasadeedba ay ka suurogelayso waxa kaloon bulshada ugu baaqaynaa in dadku ay caafimaadka ilaaliyaan oo qofkii heli kara maasu soo qaato doorashaduna sida aan aaminsannahay waa xaq aad leedahay oo muwaadinku leeyahay waxaan ka codsanaynaa qof walba oo jooga degmada boorama gobolka awdur dalka Soomaaliland inuu maanta codeeyo ilaahay baa mahadle waxaan maanta inu ku faraxsannahay dhammaanteen ummadda Soomaaliland inay maanta tahay maalin aada u qiimo weyn maalin ay guulaysanayaan dhammaan shacabka reer Soomaaliland maalin ay magacooga iyo sharaftooda karaamadooda ay caalamka meel kasta ay kor oo kacayso waxaan leenahay nabadda ay ku bilaabantay doorashadaasi in ummadda reer Soomaaliland shacabka meel kasta joogo inuu nabadda ilaaliyo inuu maartay maanta oo maalin keliya culayska jira iyo maartay cidda la joogo loo adkaysto isagoo qofku cidda uu rabo inaad dooranaya uu xor u yahay islamarkaana ilaalinayo anshaxa doorashada una fahmo inuu codkiisaasi maanta qaranka wax weyn u tarayo koobistokamey maalin taariikhda ku sugtan Soomaaliland mid noqon doontaa oo caalamka aynu ku nooleen maanta ka higsanayno inaan qaran buuxa noqono meel ayna geynaysa noqon doontaa maanta koobistokamey sidaa darteed waxaynu ku boorinaynaa inaad si wanaagsan oo sharaf leh oo ixtiraama oo maaragtay dulqaadasho ah aad sabir ku codaysaan nin walbana ciduu codeynaya wuu yaqaanaa musharaxiintana waxaan leahay way wada guulaysanayaan manta musharaxiinta Soomaaliland intii ilaahay calaf ugu darana way soo bixi inta kalena way guulaysatayo qarankoodii ayaa adeega doorashad nabadii noo dhacdo way wada guulaysanayaan dhammaanteen hadday musharaxiin tahay iyo hadday noo ahnahay shacab kalaba aad iyo aad baad baasantiin.